kulanti haboon dowdayaal halkan waa RN TV ku soo dhawaada war wixaanu idin kaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaan waxa ay kala yihiin doorashada galmudug oo lagu kala adkaaday iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka soconaya deegaanada galmudug ka gadaal maalmihii ugu dambeeyay oo halkaas xiisado culus ay ka jireen mucaaradka oo intooda badan liiska argagixisada lagu daray hadaba yaa ka dambeeyay qorshahaasi ma waxa abaabulay qorqor dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya xaggay ku dambeyn doonaan ma suurtagalba in mar kale axmed cabdikaari iyo qorqor loo doorto hoggaamiyaha maamulka galmudug qodobada kale ee warkeena ku jirana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka uu wali magaalada caasimada ee muqdisho ka abaabulaya dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay ku diidan yihiin xilsiin joogista xukuumadda xamse cabdi barre iyo qorsho markaasi xilka looga turayo oo ka soconaya gudaha caasimada muqdisho haddaba yaa horkacaya qorshahan waa kuwee dowladaha lacagaha tirabeelka ku bixinaya ma dhabba in xildhibaanna gaaraya ilaa iyo 90 xildhibaan mushin ay ku saxiixan yihiin loo gudbiyey guddoonka sare ee golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan warka RN TV ee daawada hadday tahay markaaga kugu horeysay aad soo booqato bareena internetka nagu soo biir oo noolay garee muuqaalkan una sheer garee saaxiibada waad ku mahadsan tahay soo booqashada barahena internetka anu si aan baqaadne wararka laga helayo galmudug ayaa waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay wali ka sii socdaan deegaanada galmudug ka gadaal maalmihii ugu dambeeyay oo halkaasi xaalad cakiran ay ka jirtay talabadan ayaa ka dambeysay ka gadaal laba maalin ka hor oo halkaasi lagu buubay hub tirabeel ahi garaan magaalada cabuud waxaana la tilmaamayaa in musharaxiinta galmudug iyo sidoo kale madaxweynaha deegaanada galmudug ay madaxa isla galeen talabadaasi oo dhalisay in markaasi warqad uu u qoro qaramada midoobay axmed cabdi kariyo qorqor gaar ahaan jamciyadda qurbaha ka dhexaysa laantida golaha ammaanka ee jamciyadda waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba talabadaasi ay aqbaleen waxayna u muuqataa in guud ahaanba liiska madow lagu daray rag uu ku jiro liban shuruuq iyo musharaxiin kale la tilmaamayaa inuu ku eedeeyey in markaasi ay hub ku soo daabulayeen gudaha deegaanada galmudug ayna hubeynayeen argagixisada si ay ula dagaalamaan maamulka galmudug sida markaasi uu ku eedeeyey axmed cabdikaari iyo qorqor musharaxiinta markaasi doonaya inay qabtaan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyay lagu eedeynayo hubka ku soo qulqulaya deegaanada galmudug weli kama joogsan hubka waxaana la tilmaamayaa in ahlu sunna qudhoodu ay hub kala soo degeen deegaanada galmudug waxaana la tilmaamayaa in hubkaasi uu badqabo laakiin lagu hayo beneedka ay wadaagaan dowladaha soomaaliya iyo sidoo kale etoobiya talabadan waxay u muuqataa caburin xoog leh oo uu sameynayo madaxweynaha deegaanada galmudug axmed cabdikaari iyo qorqor xiisadan ayaa cirka isku sii shareertay waxaana gaaray magaalada cabuud waaq ee dowlad goboleedka galmudug wasiirka amniga gudaha xukuumadda soomaaliya cabdullaahi sheekh ismaaciil fartaag kaasi oo la tilmaamayo in qorshaha ugu muhiimsan ee dowladda ay halkaasi ugu dirtay ay tahay in beeshiisa uu ka soo dhiciyo hubkii uu gacan galay isla markaana lagu soo celiyo gacanta dowladda federaalka soomaaliya dowladda federaalka waxa ay iyadu dhankeeda qorsheynaysaa in hubkaasi uu gacan galo halka galmudug ay doonaysaasi uu ku soo laabto gacanteeda waxaana la tilmaamayaa in tallaabooyinkaasi ay si weyn uga soconayaan deegaanada galmudug qorshaha tagitaanka magaalada cabuud waaq wasiirka amniga gudaha xukuumadda soomaaliya cabdullaahi sheekh ismaaciil fartaag ayaa lagu sheegay inuu arrimahaasi daaran yahay isla markaana waxaa jira wufuud kale oo ka socota galmudug oo iyaguna halkaasi ku sugan waxaana sidoo kale ugu madax fiiqan madaxweyne ku-xigeenka maamulka galmudug cali ciid kaasi oo la tilmaamayo in dhaqdhaqaaqyo xooggan oo hubkaasi looga gacangelinayo maamulka galmudug uu halkaasi ka wado halkaas sidoo kale suuq weyn oo hubka lagu kala iibsado uu ka furmay magaalada cabuud waaq waxaana la tilmaamayaa sida maciishada oo kale in hubka looga kala iibsanayo suuqyada magaalada cabuud waaq talaabadaasi ay sababi kartaa cabsi abni oo xooggan oo ka dhalata deegaanada galmudug dhaqdhaqaaqyadan xooggan ee ka soconaya deegaanada galmudug oo ay kala abaabulayaan musharaxiinta xilka madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug iyo sidoo kale madaxweynaha deegaanada galmudug
iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya la tilmaamayaa in dhinacyadu midba midkii kale uu doonayo in dhankiisa uu ka abaabulo qorshayaal xiisado looga aloosayo deegaanada galmudug si markaasi xilka looga tuuro madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo Qurqur kaasi uu si weyn uga biyadiidan qorshayaasha halkaasi ka soo xunaya maamulka galmudug ayaa ku howlan in guud ahaanba laga hortago dhaqdhaqaaqyada mucaaradku ay wada waxaana xoga qaar aanu helayno ay tilmaamayaan in guud ahaanba laga mamnuucay in ay diyaarad keento deegaanada galmudug xubin ka tirsan musharaxiinta xilka madaxweynaha deegaanada galmudug kuwaasi oo markaasi aanan waliba shaacin musharaxnimadooda isla markaana durbaba ka bilaabay deegaanada galmudug awaabul xoogan kuwaasi oo ay uga xusul duubayaan in markaasi xiisado ay uga aroosaan deegaanada galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo Qurqur ayaa liiska madow ku xariiqay xubna mucaaradka kamidihii uu ugu madax fiiqan yahay Liban Shuruuq kadib waraaqdii uu u diray golaha ammaanka ee jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa hubkii lagu boobay magaalada Cabuud Waqayun ku eedeeyay waxaana Axmed Cabdi Kaari iyo Qurqur uu u sheegay xubna uu ku jira Liban Shuruuq in markaasi maxkamad uu la tiigsan doono haddii ay joojin waayaan hubkan ay ku soo daabulayaan deegaanada galmudug waxaana sidoo kale uu ugu guudiyay in tallaabooyin uu ka qaadi doono waxa uu sheegay Axmed Cabdi Kaari iyo Qurqur in doorasho aysan ka qabsoomaynin deegaanada galmudug cid waliba uu isku dayda inay amniga carqaladaysan oo tallaabo sharci ah ka qaadi doono waxaana tallaabadaasi maalgelinaya wadamo dhowr oo ka mid ah kuba carbeed iyo sidoo kale kuba ka tirsan midowga Yurub oo iyaguna sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan maalgelinaya ala tilmaamaya in qorshayaal dhowrahi ay degayaan xubnaha mucaaradka iyo ay markaasi ku doonayaan inay carqalad uga beeraan deegaanada galmudug halka sidoo kale ururka Ahlusunna iyaguna garabkoodu ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ku diidan yihiin madaxweyne Axmed Cabdi Kaari iyo Qurqur ay ka bilaabeen deegaanada dhowra oo ku yaala galmudug gaar ahaan magaalada sida weyn ay ugu caanbaxeen ee Guraceel iyo deegaanada kale oo hoostaga ana la tilmaamayaa in Axmed Cabdi Kaari iyo Qurqur uu ku dhawaaqay in hub ka dhigis uu ku sameyn doono dhammaan beelaha halkaasi dega isla markaana uu wado dhaqdhaqaaqyo xoogan oo markaasi hub ka dhigis looga sameynayo ururada halkaasi ka dagaalamo oo ay ugu horeeyaan ururka Ahlusunna oo dagaal xoogan kula jira ururka nabadiidka iyo Al-Shabaab waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadaasi guud ahaanba ay hergeleen waxaana balmi ugu dambeeyay ba soconaya qorshe loogu xusul duubayo in meesha looga saaro dhammaan ururada halkaasi ka dagaalama Axmed Cabdi Kaari iyo Qurqur ayaana bilaabay qorshayaal markaasi uu xilka dib ugu hananayo lama suuga dhaqdhaqaaqyada xoogan iyo xiisadaha ka aloosan galmudug iyo halka ay saldhigan doonaan warka Aran TV ayaa daawanaysan qaybiisa ugu dambeeya ayaan markan ku sii saqaynaa noogdo dhanka iyo mucaaradka dowladda dhexe ayaa abaabul xoogan ka wada magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaana la tilmaamayaa in mucaaradku ay doonayaan xilka tuurista ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xamza Cabdi Barre kaasi oo maalmihii ugu dambeeyay ay ku eedeynayeen xubnaha mucaaradka inuu ka gaabiyay dhammaan waxyaabihii xukuumaddu looga talagalay inay qabato waxaana ay ku eedeeyeen in booskiisa uu boobay madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ana sidoo kale ay ku eedeeyeen in xukuumaddu ay liidato guud ahaan dhammaan golaheeda fulintuna ay liitaan waxaana ay ku eedeeyeen in tallaabada ugu horeysa ay qaadayaan ay tahay xilka tuurista Xamza Cabdi Barre oo ay u arkaan in xukuumaddiisu ay shaqayn weysay mucaaradku waxa ay doonayaan in guud ahaanba laga hortago dhaqdhaqaaq waliba oo markaasi ay ku doonayso xukuumadda inay ku caburiso guud ahaan mucaaradka waxaana magaalada caasimadda ee Muqdisho ku soo laabtay xubnaha ugu badnaa ee mucaaradka iyo waxaana ay abaabul xoogan ka wadaan qaybo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho hoteelada caasimadda Muqdisho ayaana la tilmaamayaa in lacag tira beelahi ay uga qaybinayaan xildhibaanada mucaaradka iyo si weyn uga soo horjeeda xukuumadda ra'iisul wasaare Xamza Cabdi Barre talaabadan ayaa daba socota ka gadaal maalmihii ugu dambeeyay oo ay si weyn kulamo uga qaadanayeen dalka dibadiisa gaar ahaan magaalooyinka Nairobi iyo Ankara waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadan ay maangal ka dhigi karaan in xilka laga tuuro ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xamza Cabdi Barre dhaqdhaqaaqyada la doonayo in xilka looga tuuro ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xamza Cabdi Barre ayaa la tilmaamay in madaxweynaha qudhiisu uu ku lug leeyahay isla markaana uu doonayo in laga horwareejiyo ra'iisul wasaaraha Xamza Cabdi Barre oo dhowr jeer ay isqabtay sida xoga qaar ay tilmaamayaan isla markaana ka tirsan xarunta dalka looga arimiyo ee Villa Soomaaliya Villa Soomaaliya waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo kale oo looga hortagayo mooshinadaasi
oo ay wadaan garabka ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo iyagu lacag tirabeel ku bixinaya qorshaha markaas la doonayo in xilka looga xajubeeyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre dhaqdhaqaaqyada soo xunaya ayaa maangal ka dhigi kara hadii aan la hor istaagin in xilka laga tuuro gudahaan ba ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa la tilmaamaya in habeenimada ay xalay ahayd di kale kula shiray xubno mucaaradka kamid ah oo ku jiro Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxana sidoo kale jira xubno kale oo mucaaradka kamid ah oo iyagoo ku soo jeeda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ay ku jiraan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha hore ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qeyre kuwaas oo ku kala sugan magaalooyinka Ankara iyo sidoo kale Minneapolis ee waddanka Mareykanka waxana la tilmaamaya in gudahaanba ay doonayaan yaan inay ku soo laabtaan magaalada caasimadda ee Muqdisho si ay uga qayb qaataan dhaqdhaqaaqyada la doonayo in lagu rido ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre qeyra qudhiisa waxa uu doonayaa in aan la jibin rukuurkiisa ahaa muddada 3 sano ee uu la soo shaqeeyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxana uu doonayaa in uu ka gaarsiiyo riditaanka Xamse Cabdi Barre si uusan u bareejin rikoorkiisa oo muddada 3 sano ah waxaana uu doonayaa guud ahaan in meesha laga saaro lacag tirabeel ayaana la tilmaamaya mucaaradku inay dul dhigeen qorshahaasi lama soo gaa halka uu saldhigan doono.